waxaa dhacday sida aad ogsoon tihiin maamul goboleedka Puntland ciidamo ka tirsani inay xalayto habeenbarkii gobolka Xaysimo maamulkiisii oo dhan inay u sameeyeen jidgooyo qorshaysan oo loogu talagalay in dadka lagu laayo laguna khaarijiyo iyada oo dadkaasi madaxda gobolka Xaysimo ay marayeen deegaankoodii dalkoodii tuulooyinkoodii waddadoodii iyo meesha ay ku dhasheen iyagoo u socday arrimo nabadgelyo iyagoo u socday arrimo humanitarian-a oo dad xanuunsanaya iyo daawooyin iyo raashin iyagoo qaybinaya waxaa waddada si qorshaysan loogu galay in lagu khaarijiyo nimanka madaxda qaar ka mid ah waxaa si xilkasnimada iyo milgaha bini-aadanka ka baxsan loogu dilay goobta oo qorshaysan isagoo aan wax dhiba wadin wax problemana wadin cid hubaysnayn oo u socday arrimo nabadgelyo iyo arrimo bini-aadannimo oo dadka ugu shaqaynaya waxaa lagu dilay oo falka ku nafwaayey ku shahiiday Saleebaan Cabdi Caatay oo ahaa taliyihii ciidanka ka mid a ururada guutooyinka degan Lascaanood Gaashaanle Saleebaan Cabdi Caatay oo talix degan sargaal sare oo ka tirsan oo ka mid ahaa saraakiishii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa kale oo dhaawac khatara la soo gaarsiiyey meeyarkii magaalada Talex ee gobolka Xaysimo oo dhaawac aada u khatara oo jajab iyo xabado iyo feero iyo lugo iyo gacbaba ka jaban iyo xabado kalena qaba oo uun hadda xaaladiisu ay tahay xaalad ICU gaaradu waxay ku tilmaamda intensive care unitka ku jira waxaa xabad lala daba raqabsaday oo lala baxsanayey muddo ku dhow 30 kilomitir gafaratoorihii magaalada oo isaguna la socday ee gobolka Xaysimo isaguna ilaahay amarkii ilaah baa awoodda leh uu ka badbaaday waa caado hor leh oo ay Puntland ku soo rogtay deegaamada awalaba ciidan bay soo fadhiyey laakiin in wadooyinka la iska ugaarsado oo madaxda iyo ragga ugu milgaha sarreeya sidaa loo gabawaro iyagoo deegaankoodii maray waanu ognahay ragga deegaankaa fadhiya meesha ay ka soo jeedaan wax ciidan Puntland la yidhaahdaa ma jiro ee waa qabiilo iyo qoysas midba meelga keenay waxay canjilayaan ciidanka Soomaalilan ma aha qoyska meesha degan iyo ragga laayeyna si fiican baanu u ognahay oo u garanayna waxa weeye waana arrin ay gadaal ka ogaan doonaan jawaabteeda in intii deegaankayagii iyo dhulkayagiina loo ku yimaado raggayagii haddana sidaa loo xasuuqo oo kii hore oo Talex xasuuqay ku sameeyeen mid la mida oo maanta madaxdii ah ay sameeyaan soomaalidu waxay ku maamadaa lehel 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 waaba xigta kii horey ku nabad garaanay xasuuqii Talex raggii sameeyey oo soo taagan weli TV-yada iyo laamiyada iyadoo raggayagii iyo hantidayadii iyo hubkii ay furteen ay maqan yihiin naxariistarada loo geysanayo ee loo qorsheynayo ee ragga mutacallimiinta ee ningarboodka ee ummadda indhahoodii ahayd in sidaa loo xasuuqo waxay ku tusaysaa in heerka la gaarsiisan yahay cadaawadda iyo deegaanka si halka laga gaarsiiyey ka dowlad ahaan iyo ka xukuumad ahaan ma ka dulqaadanayno madaxdayadii nooca ahayd waxayna ka heli doonaan jawaab cad goob kasta iyo meel kasta
إلهينا وحنو قبري يا مرحوم كي لنتي قاشا سرقال كسراء أنا إن إلهي عاول خير قبو قبدلو آدي آد بانو نغو تيري سنهاي تعسي بانو نغو دلين نقويس كي سي يا قرابة دي سي يا عائلة دي سي رير كي سيبا قرن كنو أغانيا وأنين أشهيدي دفاع قرن مدى سومالي أن نغو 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 حسوسنان دونا قرن كنو حسوسنان دونا ما يركنا إن شاء الله إلهي وحنو قبرينا إن إلهي كاكيه وحيق عنده ولدي ذي اللوغي سنكرنا ديار بانونا هنا نوغي سنو